إثيوبيا waxay qabanaysaa shir ay isugu keenayso dad matala iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi ku wada nool waxaana la doonayaa in taageero loo helo qorshaha dawladda ee ah midnimo gudaha ah guddida qaran ee wada hadalka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan dad ka soo jeeda 10 maamul iyo 2 magaalo waxaana la doonayaa in lagu dhiirigeliyo sidii loo heli lahaa nabad waarta oo laga dhex asliixiyo dadyowga kala duwan shirka xubnaha laga soo xulayo gobolada ayaa waxa lagu bandoona magaalada Addis Ababa waana kii ugu muhiimsan ee lagu raadinayo midnimo iyadoo la doonayo in meesha laga saaro sawirka dibadda u baxay ee culadaha u dhaxeeya qoomiyadaha oo dad badan galaafta qoomiyadda Oromada waxay culada u dhaxeeyaan Axmaarada halka Axmaaraduna dagaal ay kula jiraan Oromada iyo qoomiyada kale la yiraahdo Beenishagu Soomaalida waxay culada u dhaxeeyaan muddo ka badan 10 sano qoomiyada kale ee Canfarta waxaana ay ku dagaalameen dhul lagu mureysan yahay oo labada dhinac xuduud u ah dalkani ku yaala geeska Afrika ayaa waxa ku nool in ka badan 80 qoomiyadood iyadoo xasilooni darro baahsan ay ka jirto gobolada qaar kood dawladuna waxay xal u weeyday dagaalada ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا إنتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121